inkastoo ay degan tahay xaaladda deegaanka Xanaanbuure oo bilowgay toddobaadkan beelaha wada dega halkaas dagaal ku dhaxmaray ayaa haddana lagu guuleystay in la kala qaado maleeshiya beeladii halkaas isku horfadhiyay waxaana bulshada magaalada Cadaado ku dhaqan ay dalbadeen in dagaaladaasi soo laabtay laga gaaro xal waara aan qaba inaan baasha la sahlan hadda ay maanta weli meel fiican laga qaban karo ay dadka laga qabto qaybaha kale bulshadana waxaan yani farin ugu dir lahaa hadii aan lahayn aqoonyahan ganacsato ururada dhalinyarada qaybaha kale bulshada waxaan rabaa in caadifada qabiilka dhinacyada kala duwan inta joojiyaan ay dadkan walaalaha gacmaha ka qabtaan sababtoo ah deegaan soomaalida deegaamadooda badi waa iska bannaan yihiin deegaan wuxuu ku dhismi karaa marka la wada degan yahay meel afarno istaqaana ay degan tahay horumar lagama gaari karo dadku ha wada degeen ha wada noolaadeen ha isla daaqeen ha isla ganacsadeen population ha la wada abuuro waxaan dagaal ku jirnay 30 sano iyo waa ka sii badan aan dagaal ku jirnay horumarkeeni buu dagaalku la haray dhaqaalaheennu la haray wuxuu la haray dadkii la haray wax kasta horumarkii la wax kasta oo aan adduunka uga mid noqon lahayn dagaalaa dib u dhigay marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen inay dagaalka joojiyaan si aan uga qayb qaadano horumarka deegaan horumarka adduunka sida wadamada kale aan ula tartano maxaa la tartamaynaa dhaqaalahan iyo dadkeeniba waxaa dib u cunay dagaal sokeeye qax dhib qori marka waxaan leenahay walaalaheena dagaalka joojiyaano waxaan u baaqaynaa labada dhinac gabdhaha ka dhashay inaan kor u kacno inaan istaagno inaan qaadano calanka cad anagu ku hadlaya magaca ururka haweenka degmada Cadaado ahna gudoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado saaku waxaan ka hadlaynaa baaq nabadeed baaqaas oo aan ujeedno dagaalada soo noqnoqday oo ka socda qalaanqale iyo Xanaanbuure annagoo ka damqanayna ka urur haween ahaan iyo ka bulsho ahaan dagaalkaas oo xanuun iyo xanaf dhibaato badan nagu haya dagaal wiilaa ku dhashee uu ku dhintay wiil kuma dhasho aad ayaan uga murugaysanahay galmudugna waxay maalin walba la tilaabsan weyse oo la gudbi weyse waa dagaalada beelaha oo soo noqnoqonaya waxaan uga digaynaa dadka wada dagaalada suurinaya inay ka waantoobaan inay dib uga degaan shacabka reer galmudugna inay ka kacaan ay qaataan nabadda qorigana dhulka dhigaan una istaagaan nabadda iyo waxqabsiga Jilani Xasan Cusmaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Cadaado